برسب كحجين كقبل كسناج إسماعيل عبد حسن أيها بني مدي حالي حرقة كتري هوتل عصوب الله قم قعدري أندلس هوتل كاسيو اسمه سوكا كوبين يهشان طبقة وحنا ويسوكو جرا هوتل عنتو هردو كافتيريا يسيدو كلي هول كشيراركا مناسبة دي هوتل كاسي لغو دافور ييني او كرد عدين مقالة عيرقامنا وحاكا سوقايب غلي مسوليين تمامل كقبل كا حلي ما نو وح قرد هوين دالن يارو علماء الدين يسيدو كلي مسوليين تصدح دا كام عدودو ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay hoteelkan cusub iyo inta uu ka kooban yahay Faisal Sheikh Ismaaciil oo ku hadlay afka mulkiilayaasha hoteelkaasi shirkada oo ay loo dhistay dabaqa 5 dabaqa oo uu ka kooban yahay hoteel hurdo oo 530 qol ah oo VIP leh oo single leh oo dhaban leh oo bilicdiisa aad u wada jeedaan hotelkaas oo la qaybti restaurantka cuntada iyo qaybti cafeteriyada iyo qaybti nasashada intaba dhamaan waxaan leenahay sidaan ugu mahadnaqnay si kamida ama ka badan ay dadweynaha ceerigaaba ama gobolka Sanaag ugu mahadnaqi doonaan shirkada isgaarsiinta ee Talasoo inta ka dib waxaan u mahadnaqaynaa Sheekhuna Faatim karamahullahu wajha Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo isaguna ku dhiirhaday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hoteelkan si uu uga qayb qaato bilicda horumarka wadaadaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaan idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar ino tahay wixii caawa ka bilaabma qaybta Allahumma salli ala Muhammad cunada iyo qaybta cafeteriyada waxay noo furmi doonaan hal usbuuc amma shan cisho kadib dhammaan waxaan leenahay aqoonyahanka dhalinyarada haweenka caruurta waa in laga soo xirooda boardka lagu soo dhawaada barwaaqaha barwaaqada iyo bashbashta sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesomo waa shirkadda dhistay dhismahan ka kooban 5 dabaqa iyo sidoo kale xubno isugu jira ganacsato madax dhaqameed wax garad culimaa diin maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas'uuliyiinta saddexda jaamacadood ee gobolka Sanaag kuwaas oo dhamaantood soo dhaweeyay hoteelkan cusub ee laga furay magaalada Ceergaabo ee la magacbahay Andalus Hotel shirkadu Telesom gurigan ay dhistay ee ka kooban xagga hoose marka laga reebo ka lix ka kooban kan aan fadhino marka lagu daro gurigan caawa aynu isugu nimi ee aynu caawa joogno dhimaha uu ku kacay ee shirkadda waxa weeyaan ay gelisay ama ku baxay waa 1,300,000 dollar waxay ka mid yihiin shirkadaha wadaniga ah ee awoodda u leh inay dhisaan dhismayaal caynkan oo kala aad iyo aad siiba degmada Ceergaabo waxay tahay hormoodka dalxiiska Somaliland shirkadu waxyaalaha ay iyana indhaha gaarka ah u lahayd waxa weeye in la horumariyo dalxiiska ama daawashada maalka intaa leegama maalgelinta intaa leegu gelinay ee ah 1,300,000 in aanu kor u soo qaadno magaca iyo dakhliga gobolka waxaanu ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheikh Ismaaciil iyo Maxamed Sheikh Ismaaciil ba in ilaahay subxaanahu wa ta'ala u barakeeyo oo baraka u geliyo oo uu dalkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya ee runtii lagu soo dhiirado waxaan ahay dadka ugu soo farka badan leh Ceergaabo yimaada maanta laga bilaabay waxaan heshiis la galayaa hoteelka shantii ugu horeeyay aniga ayaa kareysanaya habaadda baadi la yiraahdo meel kale lama degayo Ceergaabo waxa la yahay hoteelkan de igu soo wartiyay inaan ku bilaabine intaanu soo fuulfuulna sawir iskaga qaadina waxaan doonaynaa inaan meesha ku soo korno oo nagu daydo igu soo wartay inaga joojiya baan leeyahay mahadnaq shirkadda Telesom aan leeyahay waa ku mahadsantihiin kan wanaagsan aad noo dhisteen anaga waxaan leeyahay bariya galbeed waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Maxamed Sheikh Ismaaciil oo inoo hirgeliyay inay lagu soo hirto hoteelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan Maxamed Sheikh Ismaaciil Allah u barakeeyo culimaduna ifkana waa inagu anficeen oo aragtaan
aakhiradana waa inaga anfaceen iyagana waa u ducaynaya allaha barakeeyo qolada kiraysatay oo reer sheekh ismaaciil sheekh maxamed iyagana waxaa u leenahay ilaahay ha u barakeeyo waxaan soo dhawaynayaa hudheelkan aadkii aadka u qurxda badan ee laynooga furay magaaladeenna ceergaabo waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo qoladii furtay waxaan u mahadcelinayaa aayiradda heer sheekh ismaaciil oo ugu horreeya sheekh maxamed sheekh ismaaciil oo runtii hee ceergaabo ah oo gobolka wax badan ka qabtay oo mashruucan weynna fuliyey waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo insha allahu tacaala waxaan leenahay taageerada ugu weynaan siinayna hudheelka waxa weeyaan inaynu camiro qolada hadheelkana waxaa laga rabaa iyaguna inay hore u sii wadaan oo hudheelku sidii horeba loo ishaaray sheer sheekh ismaaciil iyo sheekh maxamed u hoggaaminayo oo inoo furay wax la yidhaahdo hoteelkan andrews oo runtii aada u qiimo badan marka waxaan leenahay runtii waa horumar horumarkuna waa madlab sharciya gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeya ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay allaha u barakeeyo qolada ku wareegtay ilmo sheekh ismaaciilla waxaan leenahay hoteel qurux badan waa furteen allaha idiin barakeeyo sheekh maxamed cali biixi iyo sheekh maxamed aadan iyo weliba sidoo kale sheekh maxamed sheekh ismaaciil oo ah mulkiilaha hoteelkaasi ayaa geestooda halkaasi ka hadlay waxaad mooddaa muddo dheer dabadeed ayaa mar kale hoteelkan andalus hoteelkii sanaag waqtigaasi muddada intaa la eg kadib ayuu horumar kale magaalada u soo jiidaya waxaan idiin sheegayaa haddaba anoo aan been idiin sheegayn hudheel mustawihii ugu sarreeyey ah in la idiin dhisay oo u qalma milyuun iyo saddex boqol oo kun oo dollar shirkadda telesom ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa waxaan idin leeyahay waxaan hudheelkan ugu badheernay inaan hanti gelinno waa kalsooni aan ku qabno walaalahayaga degan gobolka hudheelkani wuxuu tusaale u yahay uu fure u noqonayaa inta hantida haysata ee ka maqan haddii hudheelka aad nagu fashilisaan hudheello kale idiinoon maayaa waayo dhismahani waa dhismaha ugu dheer ceerigaabo fariinta ugu dheer buu dirayaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan oo munaasibaddaasi soo xidhay aad waxaan u mahadcelinayaa shirkadda telesom oo dhistay dabaqan aynu caawa joogno hurahaantii oo ah dabaq aada u qurux badan waaynu xaliga ka jarayno hoteelkiisii andalus oo ah hurdo cunto iyo kafateri intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runahaantii shirkadda telesom wax ka badanna waan kala sugaynaa waa ka rajaynaynaa insha allah waxaan u mahadcelinayaa nimanka ku dhiirada inay lacagtooda geliyaan ee ilba sheekh ismaaciil si kastaba ahaatee waa hoteelkii ugu horreeyey ee noociisana ee laga furo gudaha magaalada ceergaabo kaasi oo koobsanaya dhammaanba adeegyada kala duwan cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo